إلهي مركو أركو إن أدون ديار أتاي oo isaga ku xiran oo toobad keenaya oo cabsanaya oo baqanaya markuu ku arko ilaahay waa ku tabantaabinaya waa ku toosinaya waa ku hagaajinaya markaas nabigu heer wuxuu sheegay qofka mu'minka ah ee toosnaa ee cibaadada iyo khayrka ku toosnaa geeridiisu markay soo dhawaato malag baa ilaahay samada uga soo diraa malagaasi maxaa amar lagu siinaya adoonkan waqtigiisii waa soo dhawaaday توسي مرك هدي وحي يرجرين حتى اسكو دبريد بالورانيا اسكو دبريد سامركو دينتو dadku maxay oranayaan marka laga sheekeynay ninkaas in dhaweydba sanawaadka dambaba safal awal ku tukan jiray mid kale wuxuu leeyahay Allah muxuu quraan akhrin jiray mid kale wuxuu leeyahay muxuu khayr ka shaqeyn jiray muxuu sidan ahaa waa adoon la hagaajiyay oo la isku dubariday waanka kii kale kharibnaana شيطان بالله صليدايا isagoo waalan buu iska dhimanaya khariban oo bada kale iyo balaaye ku jiro dhimanaya